waxa ka daawadayaal wili barnaamijka aynu ku jirnaa markana bal aynu aadno magaalada Muqdisho caasimadda waddanka Soomaaliya maanta oo kale ayaa caalamka waxaa caadiyan loo dabaaldegi jiray maalinta caafimaadka adduunka oo ku asteysan todobada bisha Abriil iyadoona ay dhici jireen munaasabado kala duwan oo la isugu yimaado looga dhaqaatiir ay ku kulmaan iyo qaybaha kale ee bulshada waxaana lagu soo bandhigi jiray hadba sida dhaqaatiirta ay ula tacaalayaan xanuunada waxyaa caqabadaha ka hor yimaada iyo haddii caalamka soo kordho cudurro cusub oo ka mid ah hadda coronaviruska oo kale qaabkii guud ahaan adduunyada weliba WHO ay kaalin uga qaadanayso sida xanuunkaasi loo wajihi lahaa isla markaana daawo loogu heli lahaa hase ahaatee intaasoo idil sanadkan ma aysan dhicin waxaana sabab u ah COVID-19-ka oo daawadiisa marka dhaqaatiirta iyo bahda caafimaadka ay kulmeen loo arkay in bulshada aysan kulmin oo laysugu yimaado iyo in dadka ay guryahooda kala joogaan oo wax kulamo ah aysan dhicin arrinkaas ayaan loo aneynayaa in guud ahaanba xuskii munaasabadda caalamiga ahayd ee caafimaadka adduunka ay u baaqatay sanadkan arrimahaasi iyo sida xanuunkan loogu hortagi lahaa waxaa TV-ga RTN goor dhaweyd uga waramay wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho uu kula kulmay wariyahayaga maxamed xuseen daacad maanta sidaad la socotid waa maalinta caafimaadka adduunka marka hore intaynan hadal kale u sii gelin waxaan halkan aan hambalyo ugu jeedinayaa dhaqaatiirta kalkaaliyaasha iyo bahda caafimaadka oo dhan oo maalintoodu ay tahay sidaad la socotid adduunka waxa ka jirana waad arkaysaan dadaaladiinna iyo khatarta aada maalin walba aa muujinaysaan ayaa run ahaantii waxayna tusinaysaa sacrifice-ka aad u bixinaysaan bani aadanka oo dhan meel walbu joogo waa ku mahadsan tihiin bahda caafimaadkan leeyahay waxaana rajaynayaa in cudurkan adduunka hadda jirana ka guuleysan doontiin ilaahay hadduu yiraahdo waxaa kaloon hubaa in dhaqaatiir badan maxaan dhahday kalkaaliyaal badan iyo dad badan oo mihnadan doortay ay ku naf waayeen waxaan leenahay inta naf weyseena ilaahay ha u naxariisto inta maalin walba u xanuunsanayso oo inay bani aadan kale badbaadiyaanna waxaan ilaahay uga baryayaa in ayagana si dhaqsa ay u bogsoodaan waa shaqa noble ah shaqadani waa mihnad run ahaantii dadka doortay inay ka shaqeeyaan jiid hore ugu jira cudurada dhibaatooyinka adduunka ku soo saa'ida waa dadka dagaalka jiidda horena ka gala run ahaantii aada iyo aada ayaad ugu mahad celinaynaa ayaga iyo familiyadoodana waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa ilaahay ha idinku gaarsiiyo caafimaad iyo horumar iyo dadka aada run ahaantii badbaadinaysaan idinma ilaabayaan idinkana ilaahay waxaa idinkaga baryayaa in uu towfiiqda idin waafajiyo insha allah taasi waxaa ugu baxayaa maalinta caafimaadka adduunka iyo mihnadan dadka u doortay in maanta ay marxaladda aan ku jirno ayaan noo saamaxaynin inaan dabaaldeg iyo arrimahaasi aan sameyno marka intaasaan ugu baxayaa waxaana rajaynayaa in bishan April hadda aan joogno oo maalinta toddobaad mar walba loo dabaaldego sanadkan sanadkiisa in wax badan aan ka barannay marxaladda adduunka hadda uu maray cudurka sida uu yahay sida uu u fidi karo adduunka inuu isbedelay oo aan ahayn keliya meel wax ku kooban ayan jirin xuduudna uusan lahayn diin iyo luqadna aan lahayn marka ilaah hadduu yiraahdo dadka shaqadan u doortay inay u noqoto shaqo ahaanna challenge-yada horyaalla way arkaan opportunities badanna way jiraan fursado badanna way jiraan oo loogu adeego aadanaha marka waxaan rajaynayaa in horumar dhinaca caafimaadka adduunka uu gaaro ilaahay hadduu yiraahdo cashar weyna wax laga bartana ay noqoto cudurkan COVID-19 ilaahay hadduu yiraahdo sanadkan cabsi ka jirta dunida marka saameyn intaylagayo ku yeeshay in la xuso maanta caafimaadka wallaahi saameyn weyn ayay ku leedahay sababtoo ah awalka hore
عذر بحد له أو الدنيا السدن سد نقصيها وفافة مرضو إنما ما ينال أرك قابك وفافة كوفيد 19 سالس عطيت Spanish flu عذر كل يجري كونتن مليون أيو الدنيا أو كدلي كن سجال بقول سديري تمنك وحو أها رونا هانتو عذر دلال كلمة هنا عدد كودلين الدي عدد يرمى هين كان وحو كقدم يا وحي تا الدنيا دي أو إسلاح قل كذي ورونا هانتي بطي الدنيا دي يسكفر قفكي كي مادة الدون كجيس كيس كله أو ساعات جوده هيتكو إيمان كره ما جيس كله تحسين وحي في بدينا الساعة تشالنجي هذا عف ما ده الدون ككجرة مركا أنا قلنا وح واجب نجا سهرنا دهنا بهذا عف ما تك وزارة يو دتك كله مهنة دني دارتي إن أن رنا هانتي تشالنجي هذا سجرة أن أنه إنه نقدان إن ستاندر كي إماشي أن جوغني رنانتي أن كورسينو أذيقا عافما دي أدونك أو قد بيو وحان رجينا يا سيدا أن شاقي هرمركا أدونك أو قارايو قيب وين وحاكا عافما دكا إيو قابكا سيدا وحلوب بارو تكنولوجيا دي إماشي وحمريسو ساسي تهينا مرولي با تشالنج ساي مادا oo ay ka mid tahay arintan hadda jirta waxaan rajaynayaa in horumarka socda isku socodka adduunka ayadoo ay wax badan ay fududeynayso in haddana aan standardkaasi aan anagana bahda caafimaadka aan gaarno oo haday cudurro noocaan oo kale ay dilaacaan anagoo adduunyada dhan ay iswada kaashanayso inaan la dagaalami karno ilaahay duu raaxdo ولكن يقولون ان الكرونا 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 مدة هذا كده لبعتن معلومات أيها إربارد يرد إنه حريين مثل لبعتن الدور معلومات تاسم يعني هذا وحوي هاي إن أين أن ربين وجيران إن بنك أي وحنا إمعذان إن أين أن ربين جده وحوي كجرينا أن كنترولي كرنا إلى هذا يرى هذانا ده لا ده سيم حن رجينا إن أي مرد لا عذركو ضد بدن مجلافنا يا ودم بدن وأد أركتان ورنا هانتي أود نقالة أود علمي أود إذا مدله أيها la daala dhacayo awood aan u helin marka run ahaantii anagoo la murugoonayna qof walba bani aadan arintaas ku dhacda si gaar ah umada Soomaaliyeed anagu qalbigeena ugu yaalan horumar iyo waxa ka shaqeynayna iyo dawladnimada inaan adkeyno cudurkan sidaad la socotaan culays ku saaidinaya dawladda iyo awooddeeda dhaqaale caafimaad ahaan hay'adihii oo dhan saad la socotaan dadkii oo dhan ayaa hadda aan ugu yeereynaa inay run ahaantii ay guriyahooda ku ekaadaan aan ognahay inay awood u helin maxaa u lahayn wadanka uu san awooddaasi uu san lahayn oo dadkii uu maxaa dhahday guriyaha qof waliba maanta subaxii soo toosa shaqo tagaayo aan la celin karin marka waxaan rajaynaynaa kaliya waxay tahay in arintani ay si nabad ah oo dhibaato badan ayadoo geysan Ilaahay uu naga leexiyo insha Allah. Waata ee ugu dambeeyay markaa xariirka bulshada halkoo maraya waxa saxsan la mar gaaban marka dadka cabsaday ka dhawaa sad la socotid wasaaradda caafimaadka maalmihii arintani ay walaacowga iyo walwalka u batay waxaan sameeyney wax la yiraahdo hotline ama khad oo sida dhaqsiyaha badan laga soo xiriiri karo dad badan ayaa la soo xiriiray sida la socotaan nambaradu waa kumayaal maalintii inta soo wiciisa waana waxaan anagana sugeynay laakiin umada Soomaaliyeed waxaan u jeedinayaa dadka sida dhabta ah umalaynaa mise cabsida ka qaba inay soo wacan maxay la waxaad arkaysaa dad aad u badan oo ay wali ciyaar ka tahay arintan ciyaar ka tahay oo aan khatarta iyo arinta meesha ay gaarsiisan tahay ba ayan fahamsanayn mise ay ka tahay kaliya balfiir inuu lambarka laga qabanayo kale
أي كتاية النقلين لمبر كاسي وحلو اسمه إن نفل جوبت باديو هدي دبات تجرتو وزارة دنا وحي ريبان يسمى لهن يي النقلين أنت ولول دتك كونت تلفنك هكذا سنة محيي لمبر كان أنا وكسو عنان ربنا قبرع في مدنا وكوسو درنا هيي النقل وح محان رضا وقت اللي سجلوا مية محيي لي أنا جو أول كرب ريسورس جاني يرا حدنا يي إن إن ريسورس يسقلا ده لو استعماله دقاتير يو كالكاليال أن سيد أدون كو كلا هينا هيسنا ويجري هين رنتي لكن حنا رجينا إني أودو هلي كران وحيلا هاد ما تجرى هدي مركز سقلا ده مستعملنا ندي وحي خوش نبت أي قبل الله هاين ويدالين هين لبعد أفرس عيش غيان دت كان عن شيء غين مركز يان دال كلا لو قدرن هلو قدر ده على سيدي محان ده هذا سوى